maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad ayaa waxa ay xukun dil toogashada ku fulisay Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dafoor oo horey u dilay darawal mooto bajaaj. Dilka wadaha bajaajta ayaa ka dhex dhacay saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dafoor uu ka mid ahaa ciidamada booliiska degmada Luuq gacantana ay ku degeen ciidamadii ku sugnaa saldhigga. Xeerilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad ayaa ku eedeysay Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Dafoor inuu si bareer ah u dilay marxuum Sugow Gaare Nicyo oo bajaajle ahaa 3-dii bisha 3-aad sanadkii inuu kasoo gudubnay 2021, islamarkaana lagu dhex dilay saldhigga degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, xeerilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaana ku dhawaaqay xukunka eedeysanahan. Taariikhdu markay ahayd 30-ka bisha 5-aad 2021, abaarihii 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysana Deble Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan 32 jir ayna Cabdiye Cabdullaahi Xasan ku dhashay Luuq ka tirsan ciidanka daraawisha degmada Baladxaawe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo la kac ah u dilay marxuum Sugow Gaare Nicyo taariikhdu markay ahayd 3-dii bisha 3-aad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq gobolka Gedo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasi marxuum Sugow Gaare Nicyo. Taariikhdu markay ahayd 10-dii bisha 6-aad 2021, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 17-dii bisha 8-aad 2021, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacan ku dhigle Deble Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 1-aad 2021, waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahay oo billahi toofiiq. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.